السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي سو دواد وفاعل خير وويان هودا كمغنيت بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا ليال سو دواد ولا ليال وحن كشيكين هيا مانتا وحل فضة إيو معركة المداوات كتشرة أيان قايبة كميدة وأنا experience ولا يا هاي أيام حبا إنا كهذلو حلبضة وحلبض وحوي أيدي ومرا مرا أه مشيدنا مركا وحوي وحيلها أنا ما أرتي أقانط ولا يا هاي حلبض وفائدة بدل تفائدة يم كذا وحن سوكو بكرماهن وحل ما لجسوكو بكرماهن آدي آد بفائدة يم كذا وترب بدل هاي ومعرفة ديرت إلهي ونقولك النقص وصاري الحمد لله رب العالمين ونمعويك إلهي نسيه كم بيتهاي لكن ضد بدن ما وده فهن سنة ضد بدن ما وفهن سنين لكن مركة قبل سقالة هاي استعمالان مركة ولا ليال وحنيدين شيء هيا حلو بدا وحيالا فرب بدن ونكو أركي ومعرفة ضد فرب بدن واسكو داوي قارئان دقاتير معرفتي aan ka dhageystay qaar aniga aan si reality aan u arkay inaan in kaga sheego oo imaartu mudawaad ay ka tahay laakiin intaan daawada ku sheegin Soomaali hadaan nahay maadaaba luqadda Soomaaliga aan ku hadlahayo waxaan nahay dad maart aad u samar yar oo aan u samraynin waxa resultiga intu ka imaahaayo iyo faa'iidada intii laga sal gaaray aan maart aan u samrayn ayaana waxaan rabnaa quick waxaan rabnaa one day inaan ku taajirno one day inaan ku caafaadno saacad inaan gudeed inaan ku caafimaadno wax walba maartay inaan daqiiqad ku helno ayaan rabnaa dad waxaan nahay maartay degdeg ah degdeg ilaahay wax walba saacad iyo daqiiqad iyo sakan ilaahay waa kugu sii kala laakiin sunnada maartay adduunka iyo dabeecadaha adduunka waxa loo baahan yahay qofku inuu u samro muddana aad wixii aad wadidaa la rabaa waxaan wax kiima kale maahan وقدرت دولك كسب حدا وحيل لم يتأذى ما رت هيلب يو ما رت دقير يو ما رت عنا يا أيه لم يتأذى دقير تمكيم كوا ما يا واسيدي أكله ساعة وجدوا حرة ربع أن وحيلها أن كأركي أما أن قاتلت نختار كذا جيستي أما أنا بوب أن أركي أو أن ربع أن إلا شهر قريه ولا لي على فائدة يكو ترب دين لكن وحنا كسوق هذا يا دور شيء وح كمذا حنوم كجاس كليرة أو صومالي ده رج يدمر قفير يقف وين قفل أركو كلية هاي جاس بان قبع جاس بان قبع ياض ومغليسا وهاي كلو دا وقت هاي حنوم كما جرين كليرة صومالي ده يجون شاب كدهان مدح قبتين كمدح أي دهان مدح حنوم كأي دهان معناه مدح حنوم ده معناه نور ملاه لبح ببارسيت مول أي مار تكعرف لين طيب معه مدح حنوم كأب أحن oo ma garin ka dhaqaatiirtu dhahan oo kaalmaatiga maartay dadka la siiyo daawada aan lahayn oo qofku aad moodid in madaxba kala jabaayo oo madaxa dhexdiisa saa u dildilaacayso goonka iyo isha iyo dhinac in isla soo dhacayaan aad moodid maaragtay dadka gabalkood wayba lama tagaan qaarkood dhaqtaraba lala dhigaa markuu ku kaco badanaa aroorihii dadka ku yimaada waxyaalo fara badanaa koos galaya jugo hore oo qofka ku dhacay markuu yaraa waxa qos gareeya ii sheeg fitamiin xumaalahan fitamiinada oo ku yar waxa qos gareeya ii sheego maxaa walwalka iyo walbahaarka iyo fakar oo markaas qofku iyo dhibaato markaas qofku ku dhex jiro ama waxyaalo soo wajahay ayaa qos garee xanuunkaas ma gareenka waliba walwalka ugu tira badan iyo fakarka marka waxa weeyaan walaalayaal حنون كاس دواء أيه كتاي، واحد كله دواء كتاي حنون كجاس كلي رادو، أو ضد كماركتي ضد فرب عنده وعررين، أو ماركتي ضد بدن للبق يو مذا حنون على الحنون ماركت سجد نقفكو وقص قص مايو دواء أيه كتاي، واحد كله دواء كتاي ديجل أنت ضد كديجل أنت يكون عضه، واحد كله دواء كتاي دواين كده لمسو كوبي كرو كالشيون ضد كالشيون يكون يرتاي kalsiyon qofkan fahmayn waxa weeye waa xagga lafaha dadka macnaha lafahooda ay qafiif ka noqdaan lafaha way adkaydaan marka
si waxa soo dhan in ka intaas in ka fara badan ay daawo ka tahay ma aragtay caloosha fadhida daawo u tahay oo qofka caloosha ma fariisaneeso waxay kale daawo u tahay ma aragtay dhiig qofka kacsan oo dhiig karkaaga ama dhiig oo dhiig kar adoon qabna dhiig ku kacsan yahay sonkorta dadka sonkorta qaba dadka maxaan ku iraahdayay maxaa kula fitaminadu ku yar yihiin war wax la koobi kar ma aha marka sidii loo isticmaalay hadaba la isku haystaa dadka gobolkood soomaalidu waxay aaminsan yihiin sida hindida naga soo shiireysa oo hindida waxa ka soo ura waa iyada waxay ku leeyihiin daan cunno waa naga soo shiire korkaaga oo dhamma xulbad xulbad noqonahay ma aqaan anigu dadkaas siday u isticmaalaan waxaan u malaynaya intay shiidaan miya cabaan I don't know marka hadaba waxaan idin sheegayaa si fudud oo aysan korkaagan uga soo shiireyn daawadaas iyo mudaawaadkaas ku jirana aada helaysid oo gaaskan aada uga daawoobe maxaa tiraahdayay fitaminadaas iyo waxaas aan soo sheego dhan aada ku helaysid ii sheego maarata xanuunkan maa garin kalira aada uga raysanaysid ayaan hadaba idin sheegayaa waxa weeye aroortii markaad soo kacdid adoon cadayan salaada subax markaad tukatid kabacdi adoon cadayan oon afkaaga caday u geynin markaad salaadaada tukatid ood farahaaga dhaqatid ama aad ku noqotid ay soo kacdid adoon cadayan oo afka waayo markaad cadayatid ilkahaagii daawadii aad ku bilaabay ama cadagii aad ku bilaabaysaa marka waxa weeye waxbaad ku bilowday marka adoon cadayan meel kastaad joogtid waxaad samaynaysaa baashan iyadoo miramirahaad soo gadanaysaa waxaad samaysanaysaa markaad soo gadatid qaadadaas yarta ah waa isbuunka la yiraahdo labada qaado oo cuntada lagu cuno midda yar weey oo la yiraahdo tea spoon ingiriiska lagu yiraahdo annaguna qaado yar baan dhahnaa muggeed ama iyadoo buuxda saasaad u daraysaa saxanaad kusoo shubane ama bacda ay kuugu jirto ama weelaabaad ku shubaysaa saasaad u dare ma ujeeda haaf dari maysid buuxin maysid oo xataa xagga sare magacisayn maysid normal iyadoo buuxda saasaad u daraysaa waa buuxdaas uma jeedid weel kalaad soo qaadanaysaa sida saxankan oo kale waad ku shubee intaas ayaad waxaad samaynaysaa waad mayraysaa biyaad kuma mayree bikaas waxaan waxay kasoo baxeen beeray kasoo baxeen waa lasoo buufiyey marka waad mayraysaa waad mayraysaa hadar biyo waan ku shubinaa laakiin maadaama aanan isticmaalayn saasaa nacaya inaan ku shubo laakiin already waad waxaad fahmi kartid biyo yaraad ku shubaysaa waad mayre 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 waan halkii qaadayaa biyihii baad markaas aad maaragtay waxaad samaynaysaa waad ka daadinaysaa jarrag markaad ka daadisid waxaad soo qaadanaysaa koob biyaa oo qandac ah koobkaas biyaha ah ma ujeedaa waa bakeri waa bakeri biyaa bakerigan meel kasta u yaalla waa koobka shaha lagu cabi oo biyahaad soo qaadanaya waa inuu qandac yahay ayaa shardi ah shardi waa inuu qandac yahay qandac maxaan kolii qandac wuum macnaha waxaa weeye biyo xoogaa kulul qandac yaaba dhici karta dadka gobolkood inaysan fahmin marka biyo xoogaa kulul oo wuum ah ama katal ku kululay ama digsi yar ku kululay waa inuu koobkaasoo buuxa waa inuu yahay iyo qaadadii kuu dhaqneed qaadadii maaratay ahayd xulbada oo saa u mayratay ayaad isku cabaysaa sida kininigeed u laqlaqeen ma ujeedaa waad laqlaqeen dada gobol baa waxay dhahaan haddaan saan u laqlaqno baashaan way fuurtaahe way nagu fuuraya calooshay fuurinaysa waxaa calooshaad ma fuurinayso xiidmahaagoo dhamay nadiifinaysaa jirkaagay ku baaba-e calooshaaday maaratay ku shiidme maaragta waxay samaynaysaa maaragtay saxarada xataa kugu qallashay ayay kaa nadiifinaysaa maxaad tiraahda fitamiino fara badan aad ka heli calooshaada ayaa shiidaysa wax walba calooshaada gala oo cunto ah way shiidmaayaan soo ma ogidaan koobka biyaha ah iyo qaadadaas xulbada ah ayaad isku ayaad cunaysaa sida kaniinigii baad ulaqaysaan saasaad samaynaysaa jarrag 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 koobkii biyahana waad cabtay dhag haddaad shaqo leedahay haddaad ilmo iskuul geysanaysid haddaad maaragtay adugu wax allaal waxaad qabsanaysid waa inaadan hal saac aadan cunto cunin 1 hour ayaad ku joogaysaa intaas waa 1 hour liin dhanaan ku dari maysid waa biyo kulul oon aada u karkarayn oo qandac ah qaado xulbad ah oo aad mayrtid 1 saac baad ku joogaysaa ma fahantay 1 saac wixii ka dambeeya
ayaad waxa cabaysaa laba koob oo biyo kale ah koobkan oo kale waa adigu sidaan kuugu tilmaamaa adigu laba bakeeri ma garatay laba bakeeri bakeeriga hadda aan idin tusahayo labadiis raalli ahaada meesha biyo iga daateen ama yar ka tirtiro marka waxaan rabaa inaan caagga idin tuso waa caagga waa caaggaas weyn qof la arka wuu fahmayaa kolle yurub iyo ameerika wuu yaallaa carabahana wuu yaallaa oo koobkaas maaragtay biyaha lagu cabo ma garatay marka biyaha lagu shubtaa lagu qaataa labadiis haddaad baxaysa waad ku qaadanaysaa haddaad gurigaaga aada joogtin waxaad samaynaysaa labadiis maalinta waa inaad dhamaysaa halkii mar oo aada buuxisid caaggan waxaa ku jirtaa laba bakeeri oo biyahaasaha ku jira ma garatay laba bakeeri oo biyahaasaha ku jira waa hal sac ka bacdiya ayaad koobkaasoo biyaha aad cabay waa caaggaas ma fahanteen yaa asxaaba may fahanteen koobkaas caagga ah oo buuxa ayaad cabay haddaad caaggan haysanin bakeerigii markii hore aad biyaha ku cabta labadiis oo biyahaad cabaysaa oo aan kululayn oo maaragtay qabow oo laakiin aan baraf lahayn oo normala ayaad cabaysaa labadaas koob biyaha markaad isku ogaatid waxaad samaynaysaa markaas waxaad rabtid cun waxaad wadaysaa ilaa arintaas saddex bilood lix bilood waxaan kuli waad ogaan doontaa adaaba isdareemahaya caafimaadka aad ka heshid adaa dareemahaya gaasna isku arki maydid subag iyo oodka aad ku cunay canjeelada xitaa wax kale iska daayay markaad intaa cabtid may fahanteen haddaad baxaydidna waxaan kugu iri ood qof shaqeeya aad tahay caaggaasaad biyaha ku qaadanaya labadiisaad qaadanaysaa quraacdaada waad maarta waad xirxiranaysaa ma cunaysid hal saac ka bacdi labadii koobo biyaheed cabaysaa markaad cabtid isla markaasba ama daqiiqado ka bacdiba oo biyo ay kugu degaan quraacdaadii ayaad cunaysaa waxaan ku iri gaas dambe madax xanuun ii sheeg maagarin iyo maxdalalabalalaba iyo waxaan ku iri aan ii sheeg maxda beerba xataa dadka beerku xanuunahayo nadiif haddaad caaggan aadan haysanin ood gurigaaga joogtina laba bakeeribaad cabe haddaad baxaydo qof shaqeeya aad tahana boorsadaada waa in caaggan uu kuugu jiraa waad igarateen aan u malaynhayaa markaad sidaas aada cabtid ilaa saddex bilood markaad wadid waad ogaa doontaa lafa xanuun isku arki maydid maxaad tiraahdayay madax xanuunkii maaragtay maagarinka waa kaa tagaa insha allah gaaskii wuu kaa tagahayaa sonkortaadii iyo dhiigaagii waxaagii oo dhan maaragtay satal bay noqonhayaan maasha allah baad noqonaysaa waad ifahantay inaan u malaynhayaa yaa asxaabta markaad sidaas samaysid hameenkii markaad seexanaysidna koob caanaa ayaad cabaysaa caanaha lo-da ah ama caano geel wixii aad haysatid intaadan hameenkii seexan ka hor waa inaad koob caana aad cabtaa waayo caanuhu lafaha iyo maaragtay fitaminada iyaguna waa u fiican yihiin waxaan ku yiri waa in sidaa laisku nafaqeeyo cabaadka iyo maaragtay gaasa ahaaye iyo maagarinba ahaaye iyo sakaraadan ahay iyo dadaa dhaqaatiirta lala dhigaa xitaa dadaa matagahaya dadaa hadli karin xitaa oo dhafoorada saa u haysta cuna xulbadan cuna xulbadan ayaa ilaahay na siiyey marka walaalayaal ciddii maaragtay annagana ilaahay na siiya mahadi amaanba iskale alxamdulilah shukri bilcaalamiin intaan haysanina islaanana allaha siiyo ha laysku daaweeyo waad ogaa doontaan sidaa sida kaninigii jalaq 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 jalam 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 iyo koobkaad biyaha kabaaga hore u gasho gurigaa ka shaqayso ilmaha iskuulka geyso shaqadaada aad laba kooboo maaragtay bahalkaasaad buuxsana haddaad baxaysid waad cabaysaa hadhow haddana galbihii markaad aduu aad qadaysid kabacd haddana labada aad cabaysaa afar koob ayaa noqonaysaa laba iyo labo kan adaa cabtid iyo aroortii hore oo maaragtay koobkii ahaa shan koobo biyaha kugu maqan maalin kasta shan koobo biyaha adaad cabti shaahow xisaab male kaas iska daa biyo laguma xisaabsho maasha allah yaaba kaa fiicanba waan ku iri straight away musqushaad aadaysa haddaad qofan musqusha aadin aad tahay haddii lafuhu ku xanuuni jireen lafuhu waa kuu raysanhayaan haddaad ilmo yar naas siidid naaska ilmaha yar lacag caana iyo u yeelanhayaa maxaa tiraa jirkaago dhan qurux iyo dhaldhalaalba adiga dhan noqonaysaa laakiin ilaa lix bilood markaad wadid ayaa risalti ugu soo baxaa lix saddex bilood dad baa ku ogaada lix bilood laba bilood
هدي معركتي أدو باهنتا قف أد معناها مضحو حنون أتهانا وحدو باهنتا إلى لح بلاد وحنون كاس إلى أسطة كجنة قنيس مركا هجوين هدي كريني نختار كوكوس وقرو إسبيشال أنتبيوت تجقلاتيها صومالي دهان هدو نختار كوكوس وقرو مية جويني سوامية سيدي وقلو عن واكنيني إلهي نوص وقري يا واكنيني إلهي كنيني داوها النوغر دقو مركا ولا عليا الكفة إيديست إن شاء الله بالكريم يا حلبة وطاسة انتا سان ربينا نلو داقو آد ياد بدو مهات سنتين أصحاب تقارسية شاركة إيو مارك تايش إيا سسكراب كوغور رونا هذا خير بنا الله إذن سيا وحرجينا إنا سسكراب دي دونتان سيب مركان وحسوق قليا إذن كوغو صوغلا إن شاء الله بالكريم ولا لها كلانا قارسية وحي خير أه ووناك أه وإن لس قارسيو كلي هطات قرانا سقف ما قرين قبا قارسي مرقاح حتى ضدك مرقوح حنونا حتى وفي عنتا قارسي بكوس مرقيه مركي ما رتفت منكينا يرادو ما عاتر هذا يقفكي مضحنون كاسنا وكل عو وحا قدعها هيا مرقيه وإسقل قلايا وقت كان هيا مركا ولا ليالو إسقار قارسي وحي وناكسن يوتيوب كددك قبل باعو قددك قبا وحي حن وحيهن سيدو دي حيهن وحي وناكسن وي وناكسيهن إلا أجري حسنات النقصيو ما عاتر العكو مرة دينو لكن إنا أن ماركتي وحي مركز فكرة ده أو وناكسن أو نوارقنو إنا يخيريهن إنا ددك اللو ذاقنو وأن لو ذاقوا أيان شعلة أنا فاعل خيرة ولا ليال جزاك الله خير آد ياد بدو مهد سنتين سود وادا اسنا قار قارسية سسبكرايب كتابو سي أي كوغو صوغ الشمر والبا مركا وحسو قليو إلهي إذن كيس خير بدنا إذن رجينا يا وفكي هايا وارد وين سيد أييو أووو هويو أما أبو وين سيستان مركو صوكا عبا أرورتي أسكا سيحدو أو برقادي أو صوكا عسي ساعتك بعدي قراع دي سي سي فير فرعوني وحتو قفكو هليا حبو هليا ما شاء الله ونقنا يا مركو وايدن كاس خير بضنبان إذن رجينا يا جزاك الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.